amuska dawladda Itoobiya ayaa calaamad su'aal ku noqonaya aqoonsigii ay Soomaaliland ka sugeysay. 8 bilood ayaa laga joogaa markii ay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo Raysal Wasaare Abi Axmed wada galeen heshiiska. Iyadoo muddada heshiis rasmi ah loogu bedelayaana ay ahayd 13 oo kaliya. Diyaaradda Ethiopian Airways ayaa ugu horeysay fulinta amarradii cunaqabataynta ahaa ee ka soo baxayay maamulka Muqdisho. Hadaba maxay tahay sababta ka dambeysa aamuska dawladda Ethiopia iyo xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud oo wixii ay awoodaba isticmaalaysa? Warbixintan ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaasi. Dawladda Ethiopia iyo Soomaaliland tan iyo intii ay heshiiska wada galeen oo haatan sanad ku sii siqaysa, ayaa wax isbedel iyo tallaabooyin la qaadin inkastoo ay jiraan qodobo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo ciidanka oo haatan socda. Hase yeeshee, dawladda Ethiopia ayaan marnaba tallaabo badheer ah oo toosa u soo qaadin dhinaca Soomaaliland. Gorgortan iyo wada hadallo aan midho dhalaynin ayaana ay intiiba la waday Soomaaliya, iyadoo ay fashilmeen kuwii ugu dambeeyey oo Turkiga ku soo dhammaaday. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Soomaaliland ayaana geeskiisa soo taraayay muddadaasi 8 bilood ah, iyadoo dawladda Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku jaani ay doonayeen inay qalalaase iyo rabshado burburinaya Soomaaliland ka abuuraan gudaheeda. Dawladda Itoobiya ayaa ficilada intooda badan daawade ka ahayd, iyadoo eeganaysa danaheeda ay ka leedahay Soomaaliya iyo Soomaaliland, biyaha badda cas oo aanay ka maarmi karin, iyo Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo Itoobiyaani oo ay diidan tahay inay ka soo baxdo siina jeclaysanayso inay ka mid ahaato kuwa nabad ilaalinta ah ee midowga Afrika. Isdiidooyinka Addis Ababa hortaagan oo ay xeeldheerayaal soo baaray xuquuqa u xaqiijiyeen ayay kuwani ka mid yihiin oo danaha ay ka leedahay labada dhinac, ayaa khasbaya inay ka aamusto ficilada qaar. Tallaabooyinka kala fogeynayana aanay ku degdegin Soomaaliya iyo Itoobiya. War qoraal ah oo si hoose Soomaaliland ugu dirtay dawladda Itoobiya ayaa ilo wareedyo hoose oo xuquuqaal ay helaysaa waxa ay sheegayaan inay Soomaaliland ka dalbatay dawladda Itoobiya waqti kooban inay ku caddayso mabda'eeda iyo mowqifka ay ka leedahay heshiiska is-afgarad ee muddadiisii dhaafay. Mintidka Soomaaliya iyo amarada ugu dambeeya inay adeegsato ayaa waxa ka dambeeya quus diblomaasiyadeed iyo fashil ay kala kulantay. Tallaabooyinkii ay 8 bilood ku habloonayd, kuwaasi oo ay rajo ku qabtay inay is hortaagayaan heshiiskan is-afgarad iyo cilaaqaadka Soomaaliland iyo Itoobiya, guuldarrooyinka dhinacaasi kaga yimi iyo kuwa gudaheeda ka aloosan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaana keenay inay ganacsiga ah iyo siyaasada ay soo duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliland oo aanay waxba la harin inta ay waxyeello awoodi karto ee ku aadan dhinaca hargeysa. Xeeldheerayaasha oo darosa ee falaqaya siyaasadda geeska ayaa dhinac kale ka falaqaynaya tallaabooyinkan Soomaaliya ay qaadayso, waxaana ay ku micnayeen inay soo socdaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland 37 sannadood sugeysay. Markii ay Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ku fashilantay inay is hortaagtona, ay sii samaynayso wixii ay awoodo iyo cunaqabatayn inta ay samayn karto oo Soomaaliland ka dhan ah. Aamuska Abi Axmed ayaa uu dantiisa ka dhex arkayaa iyo labadan daraf ee aanu midna waayi karinin. ilo wareedyo hoose oo xuquuqaal helayso ayaana sheegaya inaanu badnayn xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan Soomaaliland iyo Itoobiya dhex mara, marka loo eego toddobaadyadii ugu dambeeyay iyo isbedelada diblomaasiyadeed ee geeska ka socda. Hase yeeshee, falcelin degdeg ah ayaa laga sugayaa Addis Ababa, taasi oo ay kaga jawaabayso su'aalaha ay Soomaaliland weydiisay. Difaaca diblomaasiyadeed iyo isballaarinta geeska ee Soomaaliland ayaa sarreeya, oo aan sida xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ee ka arrimisa magaalada Muqdisho haatan quus gaarin. Waxaana la filayaa qodobo saameyn leh oo wax ka bedeli doona sida ay haatan diblomaasiyadu tahay inay Soomaaliland gaari doonto toddobaadada fowdo ee nagu soo haya.